finanka wajigu waa mid ka mid ah xanuunada maqaarka ku dhaca kuwaas oo saameyntooda leh waxaa la qiyaasay in 580 ee qofka mar noloshiisa ay soo mari doonto ama ay soo martay calaamadahooda ayaa waxaa ka mid ah finan cadho kugu abuura iyo cuncun kuwan oo adag tahay inaad si sahlan meesha uga saarto weliba ay jiraan dawooyin la saadaalinayo inay dawo ka noqon karaan finanka wejiga oo shaqeynaya awoodna u leh inay tirtiraan ama baabi'iyaan iyaga haddana caadiyan waxaa lala xiriirinayaa kuwo dhib keeni kara sida maqaarka oo cuncuna ama balala iyo qaleel ku yimaada maqaarka tanina waa sababta ay dad badan ugu laabtay beddelkeeda inay isticmaalaan hab dabiici ah oo xal u noqon kara finanka wejiga iyo maqaarka waxaa jira dawooyin badan oo si dabiici ah finanka wejiga loogu tirtiri karo waana kuwo ka caawin kara oo la caddeeyey waxtarkooda